بسم الله الرحمن الرحيم كل وعند وديال كسو دواده وركه تلفزيون كا اس بي سي ودين كيمان استوديو سمغالده غرو قودبده وركه يغنا دا وديال وحا قيب كا ورياشه كو دقن مغالده مقدشو عبشه كموجي اسورستاغ لوو سميه تبينتا دورشوين كا دلكا سناتر عبد السمد ابوان ايا سو دوين لوو سميه دغمده قنداله اي غوبل كبري مسؤولين دولدد يهوغان كان دقن كقبل كككار ايا كتع سيدي قيرد يكوتي محاس كي سياسي عالي عبد اواري الله انا حرستي وضبطا سيكو خلايا داوذي الورك قيبكا وحاسكا سوري قدري روحي سيسا اسكسو نقدو ناكسن داوذي الهات تنوركي او فيتسن ورياشكا هول قلم قالد مقدشي عاسمة دا صوماليا ايا عبشاك موچي از هورستاق لغو سمية تبين تدورشو ينكا دالكا سيد واربحين تاني نوغو فافاهين ايا ورياهن سيد عالي تاتكا iyadoo gudaha dalka ay ka socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa haddana waxa ay gudiyada doorashada dalka ay sorta ku sameeyeen kaalintii warbaahinta ay ku lahayd tabinta doorashada iyo in shacabka loo soo gudbiyo waxa ka dhaxdhacaya goobaha doorashada ay ka dhacayso qaar kamida wariyasha ka howlgala magaalada tan Muqdisho ayaa si aad ah uga soo horjeestay sortaaga lagu sameeyay gudashada waajibaadkooda wariyasha iyo soo tabinta arrimaha doorashooyinka doorashadii markii waxa bilaawtay in Cameroon loo sameeyo media loo soo diro taasna waa qalad media waxa sharci ah in loo isticmaalo waxa aragta sheeg waxa arkina sheegin media waxa sharci ah wuxuu arkay inuu sheego hadii aad musuqmaasuq meesha ka socdo hadii aad meesha wax ka socdo laaluushka iyo baanta iyo waxa guracan lagu hayo marka media taas ayadoo laga af duubay aan ka duuleyna mar walba waxa u taaganahay in aan cambaareyno media oo maanta ka soo qayb galay cambaareyntan aad iyo aad u mahadsanahay falkan maalin walba oo si socon doona hadaan laga hadlin maalin gudiga doorashadan waa in asigana oo qaladka ku dhaqaaqay mar walba aan cambaareyna iyadoo qodobadii u dambeeyay heshiiska ay gowda galeen madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha ee ugu dambeeyay qodobadii 18ka ee ka soo baxay ee ku jirtay qodob dhahayo heshiis walba iyo shir walba iyo doorasho walba oo dalka ka dhacdo waa inay saxaafaddu goobjoog ka ahaato maanta waxaa la keenay in indhaha caalamka laga dhuunto oo saxaafadda laga dhuunto oo albaabada la xirto marka saxaafadda doorkeeda ha la siiyo ayaan ugu baaqi lahaa aniga dhammaan madaxda ra'iisul wasaaraha waxaa ugu baaqaynaa ra'iisul wasaare warbaahinta waa warbaahin mar walba tabiso arrimaha dalkan ka jira waana ishii ay bulshada soomaaliyeed ay daawanayeen haddii maalin walba muuqaalo la soo diro ama goobaha oo doorashada ay ka maqan yihiin warbaahinta waxay noqonaysaa doorkii warbaahinta in laga gaabiyey qodobadii lagu heshiiyey ee ahaa in laga dhex muuqdo warbaahinta ay ka dhex muuqato goobaha doorashada in la waafajiyo rabnaa oo doorashada warbaahinta ay goobjoog ahaato saasaana cabsho ka nahay is-hortaagan lagu sameeyey wariyasha ee tabinta doorashada ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli qaabka ay u socoto doorashada dalka ay dad badan dhaliil u jeediyeen saxaalitaatka s b c muqdisho sanatir cabdisamed abwaan guddoomiyihii hore ee gobolka bari ee puntland ayaa soo dhaweyn loogu sameeyey degmada qandale ee gobolka bari sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahena khadar cabdiqaadir guddoomiyihii gobolka bariyoon gaabinay geesinimadiisa ku habaysan oo la hubo haddana loo doortay xildhibaanka aqalka sare waa ku garab taaganahay geesigan dhallo guddoomiyihii hore ee gobolka bari kana mid ah sanatarada cusub ee dowladda soomaaliya cabdisamed yuusuf abwaan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada taariikhiga ah qandala ee gobolka bari soo dhaweynta guddoomiyaha waxaa ka qayb galay maamulka degmada qandala cuqaal waxgarad dhallinyaro iyo haween ujeedka safarka senator cabdisamed abwaan ayaa ah booqasho iyo in uu ka qayb galo furitaanka mashaariic badan oo laga hirgeliyey degmada sida uu sharaxayo guddoomiyaha degmada qandala axmed yuusuf quurshe maantay waxaan soo gaaray ex-guddoomiye senator cabdisamed abwaan duhurki markay ahayd alxamdulilah mahadda iskale si nabadgelye ah oo amni ah oo deegaanka dhammaantiis guud ahaan uu amni yahay ku jiro aanu si qurux badan ugu soo dhaweynay magaalo xeebeedka degmada qandala safarkoodaas wuxuu daaraa guddoomiye abwaan wuxuu ahaa guddoomiyaha gobolka bari oo hadda uu wareegay senator aqalka sare ah shaqo badan degmo ahaan iyo gobol ahaan aan kasoo wada shaqaynay iyo howlihii inaan u hawlgallo u yimi howlahaas oo ay ka mid ahaayeen iskutashi
aanu ku sameynay degmada bilicdeed inteeda badan xarumaha dawladda oo ay qayb ka ahayd dawladdu ka qayb qaadatay guryo fara badan oo ilaa 7-8 gaaraya beerta nabadda oo hadda aan taaganahay waxa ka yimid goobihii aanu bilicda u hagaajinay oo dayactirka aanu ku sameynay safarka senatorku wuxuu daaraa oo kuurgalka shaqadiisa u qabsoontay iyo wixii shaqadii aan haynay hadda noo qabsoomay isagoo hadda senator ah oo dowladda federaalka xamar hadda u socda wixii kaleto qabyo ah oo aan iyadoo documentiya ugu dhiibno si uu baahida mar walba uga shaqeeyo ma aha inuu markuu gudoomiye gobol keliya ahaa inuu ka shaqeeyo laakiin insha allahu tacaala wuxuu noo ballan qaaday inuu u kuurgalo baahiyaha iyo documentiga naga qaato si uu shaqadii u sii wado degaanada waana uga mahadcelinaynaa waana uga hambalyeynaynaa shaqadii wanaagsanayd oo nala soo qabtay gacmana wada jir bay wax ku gooyaan si wada jir baan u shaqaynay oo qurux badan qadar cabdulqaadir xuseen warbaahinta s b c boosaaso maamulka jaamacadda bariga afrika faraceeda magaalada buurtina ayaa wada qorshe jaamacad loogu dhisaya degmada xarfo ee gobolka mawlid kowshin ayaa warbixintan faahfaahinaya kulan wadatashi ah oo yeesheen jaamacadda bariga afrika faraceeda degmada buurtina iyo bulshada ku nool degmada xarfa ee gobolka mudug kulankaasoo looga hadlayay baahida jaamacadeed ee ka jirta degmada xarfa ayaa waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan u soo bandhigeen in baahi weyn ay u qabaan inay degmada xarfo ay yeelato jaamacad gaar u ah ugu horeen waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda bariga afrika faraceeda degmada buurtina injineer abshir yaasiin khaliif gudoomiyaha boorka jaamacadda bashiir axmed biixi iyo doctor haashim oo ka mid a barayaasha jaamacadda bariga afrika faraceeda degmada buurtina waxayna shacabka degmada xarfo uga mahadceliyeen siday u soo dhoweeyeen sidoo kalena waxa ay ku booriyeen inay degmada xarfo loo qareemo inay jaamacad hesho gabar ee xarfaana ee waxbarashada u tagto degmada buurtina taasoo sabab u tahay jaamacad la-aanta ka jirta degmada xarfo wuxuu xambaarsan yahay war buurtinle 2 sano ka hor jaamacad ma aysan lahayn maantana sanadkii 2 jaamacaddu u dhammaanaysaa waxaan ku sii darayaa sheekhii hadda hadlayay jaamacadda bariga afrika uu ka hadlayay barho salamshirna waa ka hadlay kulliyadda 5 kulliyood ba hadda ka kooban tahay jaamacadda bariga afrika oo buurtinle oo farci ugu dambeeyey ah kulliyadda shareecada iyo daraasaadka islaamka oo camiid ka yahay sheekhan hadda inala jooga kulliyadda maamulka iyo maaraynta kulliyadda caafimaadka kulliyadda business administrationka iyo kulliyad kaleeto oo la yidhaahdo social work 5 kulliyood bay ka kooban tahay iyadoo sanadkii 2 ku jirta marka walaalayaal jaamacaddaanina way ballaaran tahay annaguna shaqada waa wadnay shaqaduna ummadoo dhan bay ka dhexaysaa waxaan leenahay xarfo waa deegaan ballaaran sida caaqil xasan ba uu sheegayay waa magaalo 6 sano soo jidhay waa magaalo insha allahu tacaala shaqaynayso xoog leh deegaan badan ku xiran oo bucdeenni ah nuxurku wuxuu yahay waxaan idin leenahay war reer xarfow buurtinle hadda jaamacad baa ka shaqaysa ciddii ku beeraysa iyo ciddii kale taasi waa gaar laakiin waxaan leenahay war reer xarfow waxaa la gaaray xilligii aad jaamacad samaysan lahaydeen ana masruuru jiddan an takuna hadihi almara athaalitha alatii azuuru fiiha xarfo فقد زرتها في عام 2015 عندما كنت أستاذا في كلية الشريعة في جامعة شرق إفريقيا فرع قلكعيو وها أنا أزورها المرة الثانية وأنا آتيكم من بورتيلي فأنا سعيد جدا أن أكون معكم في هذا المساء وحنودينكم نمت إن أنا إذن عاونه baahidiina idinka caawino wixii tabartaya karaankayaga inaanu idinka caawino sababta aan sidaa u dareemayna waxay tahay magaalada magaalo ahaan idinku dhow waa nahay hadda alxamdulillaahi rabbil caalamiin waxaan soo soconnay 20 daqiiqo ilaa 22 daqiiqo aan soo soconnay marka waxaanu diyaar u nahay idinkuma aanaan imaan suuq geyn idinkuma aanaan imaan marketing inaan idinka samayno inaanu lacag ka samayno uma aanaan imaan waxaanu idinku nimid hiil dhanka kale mas-uuliyiinta degmada xarfa oo ay ka mid yihiin xildhibaanada golaha deegaanka degmada xarfa nabadoonna ganacsato qurbajoog culimaawdiin haween
maamulayaasha iskuulada maasada almanhaaj xafiiskeeda degmada xarfo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi ayaa dhammaantood waxa ay soo dhaweeyeen mas-uuliyiinta uga yimid jaamacadda bariga afrika faricooda degmada buurtinle waxayna sheegeen in ay dhammaantood u istaagayaan in loo qoleymo jaamacad ay yeelato degmada xarfo baahida aan jaamacadda u qabnana waxa weeye waa midda halkaas aan u aadayno maantana fursadii muhiimka ahayd haddaan haysanaa waxaynu isku ognahay oo la kala caraabanaa oo la kala hoyanana oo dhabba kasta ku caraabeenna oo gurulba caawa geynana xarfo in laga furay jaamacaddii sanadka haddii ilaah yiraahdo qof walba ha u diyaar garoobo waalid walba ha u diyaar garoobo misal inuu xarfad jaamacad laga furo keeno arday walba oo ka baxay secondary mid hore oo joogay magaalada oo badan baa jira culimo iyo macalimiin baahan baa jira odayaal u baahan baa jira gabdho u baahan baa jira kuwa had kasoo baxaya form four-ka u baahan oo jira waa inoo ballanteenu waa sida haddii ilaah yiraahdo qurbajoog baa laygu sheegay laakiin waa dhowahay oo aniga laftigaygu meelaha kama fogi waxaan leeyahay hadda qurbajoogtii kale hadda ay maqlaysaan war meeshii jaamacadda ka qaybgala oo labada diyaar baa laydinku yahay inaa idinku dhisataan oo haddii ilaahda kada leeyahay lacagta naga qaadataan iyo inaynu wada dhisanno intaba diyaar baan u nahay runtii waxbarashada ardayda degmada uga taga oo meelaha kale ka aada waxay la kulmaan caqabado waaweyn oo ay ugu horeeyaan ardaygii dhaqan ahaan inuu u lumo ardaygii kharash iyo finance tira badan inuu ku baxo ardaygii waxbarasho ahaan inuu u lumo oo kontaroolkii waalidka uu ka baxo wixii aad beeraysay oo muddada tirada badan aad ku liminaysay wakhtiga haddii mataqaanaa uu gacantaada ka baxo markii ugu fiicnaa hadhowna uu soo noqdo wixii waa black quality waa waxyaalaha ugu waaweyn ee jabka ee ugu daran dadka annaga naga tago ee waxbarasho u gudbaa ee jaamacadeed caqabado badan bay la kulmaan caqabadaha ay la kulmaan waxaa ka mid ah inuu qofku halkan ka tago meeshii uu ku dhashay ama wax ku bartay ka tago meel uusan aqoonin uu tago meel mararka qaarkood lahjadeeda uusan aqoonin uu tago caqabado aad u badan bay ka mid tahay waan qaadannay sida odayaashii iyo culimmada noo horreeyeen arrintiina waan qaadannay waa arrin loo baahan yahay waxaana ku jirtaa tacliimta aan waxbaranana way ku jirtaan wax walba waxay leeyihiin fawaa'id iyo macaan macaanka ku jira maanta dhaba laga hadlaya waa tacliimtii hadday maanta walaalahayen ugu guwaabiyeen annagana ay qalbiga ku jidhay jasakallahu khayrun waa qabanaynaa waa cabbaynaa biyahana hor yaallo baahida iyadaa waxbarashada waana fulinaynaa tansiilaadkiina waxna waa haynaa waxna waa helaynaa wixii aan u baahanno aqoonta ah ama taariikhda ah ama aad nooga horraysana waayo aragnimaana mawliid maxamed kooshin warbaahinta s b c degmada xarfo cusbitaalka j m c ee galkacyo ayaa soo bandhigay qalab cusub iyo adeegyo uu soo kordhiyey sida warbixintana nagu faahfaahinaya cabdiqaadir yaasiin munaasabaddan oo ka dhacday magaalada gaalkacyo ayaa lagu daafuray adeegyo iyo qalab lagu soo kordhiyey isbitaalka j m c dhegacadi ee magaalada gaalkacyo sidoo kale munaasabadda ayaa looga hadlay xuska maalinta xanuunka kansarka adduunka oo ku beegan 4 Febraayo dhakhaatiirta ayaa gorfeeyey dhibaatooyinka waaweyn ee bulshada ka haysta xanuunka kansarka maamulka gobolka mudug mas-uuliyiinta caafimaadka gobolka madaxda iyo maamulka isbitaalka j m c dhakhaatiir isugu jirtay soomaali iyo ajaanib ayaa kasoo qayb galay munaasabadda daafurka ugu horreyntii madaxda iyo maamulka isbitaalka j m c ayaa ka hadlay qalabka ay bulshada u soo kordhiyeen waxaana iskugu nimid haddaan takhtariinnahay halkaan wada fadhina maantay inaanu sidii dhibaatooyinka caafimaadka ka jira dhulkeenna iyo dadkeenna iyo bulshadeenna dhexdeeda waxaynu ka qaban karno iyo sidii looga qaban lahaa iyo waxaanu haysano oo aanu wax ku qabsan karno maanta u adogtihiino waxaa weeye maalintii kansarka adduunka bishaan oo dhan waa waxaa weye bishii jiradaas jiradaas waxaa weeye dilaaga adduunka ugu badan weeye ugu xoog weyn weeye waad ogtihiin sanadkii waxaa laga hadlayaa 10 million ilaa 14 million yaa laga hadlayaa yacni sanadkiiba waxaa ka sii daran oo yaab leh jiradan wax ka qabadkeedu mararka qaarkood wuxuu ka dhib yahay hargabka
جردان هدي لوجود دلاله إن أجاده أنت ينجرح النقنن وحكي بير مشر ده فرق عن قصة ماينا إنه ماشين نعصب ورنتي بدن كود ودن كان أولين يسرف سكاس كلا عن سوسي هذيني عدة كوباد وأنا لو ذا جي إنه وحي تهاي الخاطير تقبل كي بهذا عفواتك رنتي مركب باهداس شده أو برشدة أنا هاي ستة كإسبتالهان كجيمسيهان وحنو جعريسني إنا أنو قيبتنا كقاضنو وأنو ضربنو وأنو كيانو مشينا قارية أو رنتي برشدة يبهان تهاي إنا عكرا دقاتير تكسو قيبك لمناسبة دافوركا يا شيقي إن باهي اللوقبي مشينا دان إسيدو كلانا كشيكي يحنو كنكسر كا إيو داوديسا كانسر كوبدن كوحيالها أو قبضن أي لبك أوكيني وحمل مركا قفك للتا عالي واي أما قفك حلي هرويس أوغان وايو dibaato markaas ay timaada oo luqada qalaad waxa lagu yiraahdaa prevention is better than curative ka hortagu mar walba wuxuu ka fiican yahay ka daba tago ka hortagu muxuu yahay inaad xilli hore ogaatid inaad xilli hore ogaatid family environment ki kugu xeeranaa dadkaagi ehelkaagi qaraabadaadi xasabadaadiba inay xanuunki kansarka cid kamida uu yeeshay hadii uu yeeshay waxaad ogaataa in uu qofkaasi maxaa liraada uunan uu adiga laftaadi xataa aad u tahay maxay susceptible ama aad u nugushay runtii aad baan ugu mahadcelinayaa doctor dhagacade iyo teamkiisa mar walba ay waxay ahaayeen hormuud marka mashiinadan maanta la soo bandhigayna waa kuwa loo baahnaa waxa kaloo jirta wax iska mentality ah dadkeenu waxay aadaan meelo kale wax badan bay soo noqnoqotay laakiin inaga waxbayna kama maqnaa marka tooliska hadda maanta halkaan yaala iyo mashiinadani waxay inoo anfacayaan in research la sameyn karo laga sameyn karo especially in the area of histopathology oo kaashanaya mashiinadan kale to wixii iyaguna ay ka qaban karaan taasi waxa weyn runaantii gool soo hoyatay caafimaadka Puntland soo hoyatay weeye jidowaha wasaaradda caafimaadka gobolka Mudug Cabdinaasir Sheekh Ibraahin iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka Mudug Hassan Warreere ayaa gabagabadii munaasabada ka hadlay in la mideeyo aqoonta iyo qalabkuba in la mideeyo hata ala aqal in qol walba meesha ay joogto isbitaal walba meesha joogo in departments kala qaybsado talaas runtii meelada ma ka jeediyay aad ayay muhiim u tahay taa waxaan ku boorinayaa doctor dhagacade adiga iyo akhtiimkaaga waxaan leenahay hambaliyo waxa aad ku soo kordhisay gobolka jisaakum laaban leenahay hadaan baad caafimaadka waa idin mahadcelinaynaa waxa ay horumar u tahay waxa ay dhaqaale ahaan wadanka oo dhaqaalihiisu aad hooseeyahay kamid u tahay bulshadii diyaaradaha la saari jiray fogaan jiray meel fog dhaqtar aadi jiray haddii la hayo qalabkii inuu halkan yaallo JMC yaallo ama isbitaalka uu yaallo dhakhaatiirta gobolka deegaanada gobolku xeeran baahiyaha noocaas ah ka qaba in la yiraahdo waxaa la idin geeyay isbitaalkaas qalabka laga helaa qalabka kharash badan runtii ku fadhiyaa waxaan u baahanahay bulshadeenu inay deegaankooda iyagoo joogaan badqabi caafimaad ay ku helaan isku duubnida dhakhaatiirta qurux iyo himlo weeye Abdulqadir Washington Urban SBC Galkayo مسؤولين دولدادي هوغان كدقن كأقول ككركاري بنتلن أي تعسو دري سياسي علي عبد أواري وحاسك سيدوان يكون جريوتي الله والرحمة دالك التركيقة عبد عسيز هيبي يا وربحين تهم فافاهين قدوم يهدق مدى قرده محمد برع لي قدوم يهوري قبل ككركار عبد الله محمد برع قضي عاشي وحقرد كقبل ككركار وكولان يسوقي ماذين أياك كتعسيذيين كريدا كتمي ربيه ونحرستي مرحومات ميمون جامع أحمد أولوغر لغا يروب من دار وهيد حاسكي سياسي علي عبد أواري وكقر يوتي دالك تركيقة مسؤولين تا وحي سيقارة هوقو تعسيذيين سياسي علي عبد أواري يويل كيدا عبد الرحمن الذي قرابتي يقز كيك بحضي مرحومة يروب من ذار يقول الله أغبريي إن أصمر ييمان كسيو مرحومة دانا ربي قبري كيدا كدقو بير كمده بيرها جنة وعنا هذا اللدى حتى عصيدة كمدها إنا لله وإنا إليه راجعون كل نفس دائغة الموت هل كان وحان تعسي وقدرينا سياسي وينا علي عبد أواري أو حاسكيسي يروب من دار أيكو جريوتي دالكا تركيغا هلدي يو سياسي علي عبد أواري أيانو تعسي وقدرينا مرحومة دانا وحانو لأنهي إلهي جنة الفردوسة كورابيو ودن علي عبد أواري
xaaskiisii oo shalay galab ku guureeyay dalka Turkiga Yurub minadaar waxaan leenahay Ilaahay samayn iyo iman Allah ka siiyo marxumadana jannada firdowsa Allah ka waraabiyo siyaasigana waxaan leenahay Ilaahay badal khayr qaba ha ku siiyo waxaan leenahay Ilaahay samayn iyo iman Allah ka siiyo dhamaan asxaabti qaraabadii ehelkii iyo bulshada inta kale to ay macruufka ahaayeen intaba si gaar ah waxaan ku tacsiinayaa Cabdiraxmaan iyo qoyskeeda ka tolo minadaar iyo reer awaare dhamaantood waxaan leeyahay samayn iyo iman Allah naga wada siiyo idinkeen kama bixiyo inagu dhammi naga wada baxday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un marka geeridan xadin talo oo ku timid reerka mudan Cali Cabdi Awaare iyo wiilkiisa Cabdiraxmaan iyo ehelka iyo walaalaheed iyo aadeeradeed iyo intii soo korisay iyo intii haysay iyo intii ama qabiilo ama dugsi ay gacanteeda khayr kula baxday oo ku haysay ama intii gurigeeda joogtay waa u tacsiinayaa waxaan leenahay samir iyo iman Allah in ka siiyo waxaan ka tacsiinaynaa gabadhii shaadhimatay oo Cali Cabdi xaaskiisa ahayd Allah u naxariista aan leenahay reerkan waxaan leenahay khayr badal khayr qaba Allah ugu bedelo ilaah idinkiis wax khayr Allah ugu bedelo dad iyo dunyo khayr iyadana Allah u naxariso godkeeda jannada Allah ka dhigo aanu halkan uga tacsiinaynaa Maymuun Jaamac Axmed oo loo yaqaan Yurub naanays ahaan iyo magacaan miinadaar ugu geeriyootay magaalada Turkiga khaasan magaalada Istanbul maalintii shalayto 10-kii galabnimo geeri tiiraanyalaba ahayd dhammaanta dadka iyaga ehelka oo meesha jooga oo gacalka ahi waa u soo tacsiinaynaa inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun kulli nafs daa'iqatul mawt geeradu waa xaq geeradii waxa weeye geeradii taabatay baa la soo sheegay dadayay Maymuun Jaamac Axmed oo ku dhibaatay dalka Turkiga shalay hadda ayaa magaalada Istanbul waxaan u tacsiinayaa dhammaan ehelkaygii walaalkay adeerkay walaalahay oo ilmo Jaamac Axmed ah waxay dhaleen dhammaantood waxaan leeyahay kulli nafs daa'iqatul mawt tacsiinayaan soo dirayaa khaasatan dad iyo Allah u naxariisto Maymuun Jaamac Axmed oo ahayd qof muuminada oo aan in badan ka aqaanay ehelada iyo Yurub Jennifer Dowse baan ugu ducaynaynaa hooyada iyo ahayd waana naga dhimatay geeriduna xaq weeye ilaahay ha u naxariisto baan leenahay Jennifer Dowse ilaahay ha geeyo waxaan halkan taxsi uga dareynaa ehelada ay ka geeriyootay Yurub Minadaar ilaahay Jennifer Dowse ha geeyo intay ka tagtay iyo intay ehela ahayd iyo odag siyaasi Cali Cabdi Awaare iyo Cabdiraxmaan iyo heladii oo dhan ilaahay sabar iyo iimaan ka siiyo iyadana ilaahay jannadi geeyo waxaan halka ugu tacsiinaynaa qoyskii iyo qaraabadii ehelkii ay ka geeriyootay Yurub Minadaar ugu horeeyo Cali Cabdi Awaare iyo caruurtiisa iyo qaali Minadaar dhimashan fool intan kolay garanayo qaraabadu way badan tahay marka waxaan leenahay kulli nafsin daa'iqatul mawt Cabdicasiis Ibrahim warbaahinta SBC magaalada Qardho Caaqil Cumar Maxamed Xaaji ayaa lagu caleemasaaray degmada Murcanyo ee gobolka Gardafu sida warbixintan inoogu faahfaahinaya wariyahan Cabdiqani Boos mid ka mid ah beelaha dega Puntland gaar ahaan gobolka Gardafu ayaa Caaqil Cumar Maxamed Xaaji Cumar u caleemasaaray caaqilka beesha kadib munaasabad ka dhacday degmada Murcanyo oo ka tirsan gobolka Gardafu munaasabadda calee masaarka caaqilka ayaa waxa ka qayb galay suldaanka guud ee beesha nabadoono wax garad haween mas'uuliyiin ka tirsan Puntland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada qaar ka mid ah wax garadkii ka qayb galay calee masaarka caaqilka ayaa la uga bariyay inuu xilka u fudeeyo waxaana ay ugu baaqeen inuu si cadaalad ah bulshada u matalo oo u adeego waxaan rabnaa caaqilka inay la shaqeeyaan aqilada kale la shaqeeyaan nabadoonada iyo caaqiladu wada shaqeeyaan waxaan rabnaa gacab weyn inay siiyaan siiba Gardafu Boosaaso Qardho garoweyn garkacayo intaa reerku waa joogaa meeshii laba nin joogo turku waa joogaa meeshii laba nin joogta waa wada joogaaba marka waxa weeye anagu waxaan sugaynaa caaqibada iyo soo dhaweynta iyo tobnimada iyo dalishinimada iyo wanaagga tolka aanu qabno inay noogu soo gudbiyaan araba inaan soo dhaweeyo ama u hambalyeeyo caaqilkeena cusba dhalinyarada ah ee hambalyo culayska lagu saaray allah ku fududeeyo
وعقل عصب إنه كسب بيري ولا نيرة وفي الفرعون حفلة دان على مسارك ولو على مسار أيوه عمر محمد حاج عمر باش محمد طلرير آدي يا آد بانوهم بليننا وحن ليه هاي باشا سو شرح ضي وكنتي وسو دورتي إن عاقل عمر وحن ليه هاي إن عاقل كي واد نو كنتين وانو شوغا أنا ونا وسو دويننا لكن وحال الربا إن إذن هلكا كجا هرين عضل شقيسان مر والبقرب كي نتاك وات قرب كيسة تاجناتان من دكالتو على غيابة عاقل كوين وها نين بلشدي سكو دحجرة ورير كي سكو دحجرة ما أنت سه وكسو دحصارتين وصو دورتين واحد نقو دورتين ينو يدون شقيو سيدا اسما داما اي تهي واحد عاقل كو باهن يهي واحد والبا وبوقف إذن كم دي وباهن يهي دانونا هيدا نيرادا وحينوتا هاي قول ما أنت إيمان كم من نغنو دوباب كدقنك أو بچان قوين إيا تلادا إيمان كم من نغنو كنت فرحب يقول بنوتا ما أنت نوحن ليه عاقل كسو دوو حلكان آت كووين ونغو دورتي وحن الله سبحانه وتعالى كاقبرينا إن إلهي قوة أستروح الكاس ونقول أقرب قرب بيشا عاقل كنو دورتي وركو قهريسا وحان لنا هاي وما سنتهين توفيقنا ألا إذن ما في جيوي تنلبات وحيت هاي حفلة دن واه شاعين لبضونك إيو همباليين همباليين تيين هاني إيو هريسي وبضن با همباليسي شاعين تيينة dad badan oo mujtamaaci way joogaan saxaafadeena way joogtaa iyadoo way shaacinaysa laakiin waxa haraya xilka caaqilka ayaa haraya caaqilka markaa waxaan leenahay xilku waa xil aad iyo aad u culus insha Allah nin ka bixi karana waa tahay ilaahayna ku wax rajaynaynaa inaannu anagu kula shaqeyn doono hadaanu nahay عاقل عمر محمد حاج عمر او قدنبينك اللي قوبتا ايه وحاو بلشادة كعصة دي ان اي لا شقيان بادن بالسو جيدي دردارن اي دعو هذا البادن مأهارن انتي دردارن يلسو جيدي انو حالان نهاي ان شاء الله وغادن دوننا وحي دردارنا وحي دعانا دعانا الله اقبلوا لنا انتاس مركارو قبحو hawshatan hadda la igmaday ilaa waxa weey la saaray waxa weey lama arimood baan kale yahay mid waa de in la hambaliyo kaliya mar rabe arba ilay ducayo xilkaas ilaahay ugu asturo dadkuna ay waxa weey la igu la shaqeeyo mid kale tan in la igu ducayo iyo la igu shaqeeyo labada arimood weey in la shaqeeyo iyo in la igu ducayo la igu ducayo xilkaas insha Allah Abdulqani Boos SBC Boosaso مشرح اللبان أقل كوسيد دولة الفدرال كي سوماليا بران ورسم حرسي أي حلفظ قضاء وحقوق بطي وحقرت كجوب الكمودك أبغادر ياسينا يا وربحين تنفع فاهنا يا بران ورسم وبسيهن كالاغو هيا بشيات كدالة طيبة بالا هاقا تيميد عود كالاغو بوبايدين كونو كالاب بحين مشرح اللبان أقل كوسيد بارلمان كدولة الفدرال كي سوماليا بران ورسم حرسي ayaa munaasabadan qada sharafta ahayd waxa uu magaalada Gaalkacyo ugu qabtay nabadoonada wax garadka haweenka iyo dhalinyarada gobolka Mudug musharax Liban Burhan Warsame oo ugu horeeyay munaasabada ka hadlay ayaa bulshada gobolka Mudug ka codsaday in kursiga lambarkiisu yahay 198 ay sanadkan ku aaminaan isagoona wax ka bidhaamiyay mowqifkiisa haduu xilkaasi ku guuleysto mudanayaal iyo marwooyin markaan tix geliyay si weyn u darsay anigoo la kaashanaya Alla subhanahu wa ta'ala waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo howl wadeenada beesha Cumar Maxamuud gobolka Mudug iyo Puntland ku matali doona
قولها شعبك الصوماليات هدية عن السيسان كالسوريين وحن رجعين يا قبروا ما حتسيهن وحن رجعين يا أنا تحقلين قاره سين دونتان خبرت دا أنا أولى يا هاي الدريق اللومر يا لما يستيرك دول النمو الصوماليا هل بلنقاد بان بحنا يا مانت هدية لهاي المو وحن بحنا يا مقالة قال كعيو مركي هذه دورتان إن شاء الله وحن كفر الدورة حفيز كي متلاد دع بان كفر الدورة هدية لهاي راهدو حفيز كاسي أرضي دنبغو انتو شهادة قاتا او یه راه مگر آن مردشان آره یا او یه دیزی آبی زنده گل که ایدیارات کسران و تیلو گویا و هلک آورد ران و دهان شهر دیسون تصدیق تلو مشری دن تو حفیز کوچین یا حفیز کا تصدیق این شهر می دل باد و هم بلند گاه یا داد که ایکوی مدن دروفا گار که سیدا این بدن و هد دل که نکمی دعاف ما اگر بیاد دعاف ما که دیده هالو آدا گرهان سفارت تو کی شد کلا و هم بلن قاریا حفیز کاسی اینو حالا حس فضاییو قار کمی دن بدن دو بیش مشرح برهان یا بیله او کرسی و کلر دحیو کعص صدایی انسان ات کلا سیو کرسی کاسی وحنا کعصون لی قیبها ای وحنا قیب صدان دمان تاد وحنا نوع عصون لی برهان ورسم عبد اینا نوشی اگرنه اینای باز کاس دورتان عد کسیان تلک وحنا لین نهای وحنا دین سوگد بینی مشرح علیمان برهم ورسم عبدي رنتی برهم ورسم عبدي وانی کارتی نسوی استعیمان تا شرحی آقانتی سه یا وایارگ نبودی سه وحنا عد سنا این نه آنها کوه الله این نه افک بیش رهش و ضیارش دقن که مشرح از وحوم متلي كراه سوماليا بنتلان يقبلهان بيش عمر حمود بن. بدورنا دي مناسبة ده كسو قيب كلا ياسي اسكومي ده اسود ووجي مشرح يكون الشيء إنه حل كاسو قلمو. إن بحرنا أرنتي سوى سود ويننا وأنا أمضي هاي وأنا استاهلا بيش رايح السنة هربا ونقع على نيو. هنا يحل كان مضي هين استاهلان إن أقلمان. إن بحرنا أنا حق جيجا يوح أفكان كوه الله ينتهي تاجرسن. وأن كسيانو خلص يانا ولا هن كذا يهمد هذا يا غنت هذا يا كل سوري هذا الله كو أقبله فهلا تاي أنت سين أي تاي سين أي تاي تبرت يا برهان والله قدرنا يا عمر محمد هل كان ما أنت وكل يا هاي هل كان وحكة هاللي لبدي عرض إبراهيم عمر ومحمد عمر عدك واقصية ونقصود وين الصحاب عمر وأكه الله يونس بودن بيوم ولا ما يعلم عمر عدك شوكته ما أنت عدك عمر محمد الله يستر لما ما بقى أروح لبان ضم أذكر شاع أنت نوع أنا يورب تاج زيفي أرو ربنو نجهر أغريا ومر لبعض يمرصد عاد برازود وو لا والله قارون دوال لتاعي مرك عندي أنت عن ما أنت أي وحكان جوان والله جو دورتي وأنا اللي جو دورتي مش راح نمر ونسود وو نمر تو والوسي أتكي والوسي وقد ما أنت قدام ياشا دان يرضى يهوينك قبل كمدوك عبد غني عثمان يشكر عبد على يا قبل قبل المناسبة ذاك هالله سونا دوي مشرحة ورت مرك هو مشرح سود وو واد مدن تهاي كرسي جاس اللي جو دورته آدیات بان خوش دوینن. دقن هان سومالی دو مرکو قفک حدش کو سعد حدش به دهانه. قفک مرکو مشرح ربعین نقد حلبان مویر کرنه. تن ما انت بران حلبان دهانه. سو حلبان ساس کماها. انشاالله ساس سو حلبان کوی های. عبدالقادر واشنگتن. وربعین SBC. کال خایو. ورک تلفشین که SBC داو دیال وانگه انتها ورک هم ورک حیق انتها خوکل منه. نبودین.